بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قدونك الله بدأ أقل برلمانك الجمهورية فدرالك الصوماليا حلبان هذا برلمانك الجمهورية فدرالك الصوماليا مرت شرف تكله مدن يا الإمروين حالي كسلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدي أن وربحين كوبان إذن سيو ولا ليال إسلام ملكي عن حلك الوريغي وحان لكو سدي laba xaaladood oo kala daran labaduba abaaro saameeyay in ka badan 7 milyan oo qof iyo khawaarijta oo sii kordhiyay culayska ay ku hayeen shacabkeena taagta daran. Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin u gogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyay. ما دام حلك دباتوين كاسي او كجيرو صوماليه الشيسة ايان انغا او كدولينا يولكاس باحد له سيدا كوعد برنامج كحكومة دا دولدين وحي حوق اسوو جيسي هيك سيادة صوصعدة كو صوماليا شرعي قصرية لابو صوماليه الشيسة سدح صومالي دولده الشيس لا افر Soomaali isku filan iyadu shan Soomaali cagaaran oo ka baxday xaalufka iyo maxaa ku raad dal geeyiga guuray lix dhisidda hay'ado tayo leh oo bixiya oo bixin kara adeeg hufan oo ku filan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal Marwooyin, waxaan bogaadinayaa howlihii uu soo qabtay baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda Soomaaliya kalfadigiisii koowaad oo ay ugu horreysay doorashooyinkii gudoonka madaxweynaha iyo kansuulisiintii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, sidoo kale inaad dhisateen guddiyadii joogtada ahaa iyo xubnihii idinku mateli lahaa baarlamaanada caalamka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha ka tirsan baarlamaanka golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalaadda shacabku ay tahay ama ay leedahay. Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaaneen guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynaya khawaarijta. Waxaan soo waayay ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaalida maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoreynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga iyaga oo garowsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin khawaarij in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban, kuna dhiiraday in ay iska dul qaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna. Abwaan Soomaaliyeed ayaa horay u yiri nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacay, dadweynihii la lumiyaana mar unbay dowga helayaan. Dadkeennu maanta ayay dowga heleen. Dadweynaheenna iyada oo aan muddo badan xafiiska dowladdeenna anagoo muddo badan xafiiska joogin waxay garatay in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu kaalin mug leh
كله يهاي سيدي قواريش الدلكة أردن لوغة سفين لها لوغة حرين لها أنقو آمستن إن شعبك الصومالية عيدان كودة أو إس كاشانا يه كو قوليسان دونان ديب أحرين تدقانة كو هاري دعان تعالوغة خوارجتا دعان تعالوغة خوارجتا تصالة باللوءة وحا إنو غفلان دقالة دا كدعي يقولها لغا قاري قبل الله هيران شبه الله دحه يقل قدود يديار قرو قحو قلي اكسو عدا قبل الله كلا او بدن او دلقة كترسل وحا شك كجرين إن ما دام عن دقال كجرين عدونا او جبوين قاري اي باكت دونان شعبك ان وحبا قلب سنن سيدا ويراركي تقال الى باتنكي اكتوبر كدعى زو أغارك الزوبة وحان بقادين يا دادالك إذا ماذا يا شعبك ويا مسؤولين السياسيين تا وأقون تذي وقرقاري دا دادويني كوحي اللوبي وحان إلهي سبحانه وتعالى كبريا إنو جندي سفر دوسة كورابي شهددي نوغا قيريوتي دلك حق درادة إخوارجت أي قيستين سوغدا امريكا اي عربتك خوارجتك كسكو شعبك الصوماليه وحا او باهن يحي صوماليا شرعي وسريو تاس او انغا ربتا ميل مرينتا شروع لا جان قادي كرا خيلغا ان كو جيرنو يو ظروفها انو غاركا مانتا صوماليا ايدا او تاس لغا دولايو وحا رئيس الوزراء اي حكومديسو iy hukoomadiisa aan faraya aan faray aan faray in ay ka howl galaan soo gudbinta dhamaan shuruucda ku baahan yahay oo qayb kamid ah oo muhiim ah ay soo gudbiyeen durbadiiba xilbanaana Soomaaliyeed oo walaaliyaan aniga oo maanta ku aniga oo maanka ku haya in la helo jawi siyaasadeed oo xasiloon kaasi oo samad kaasi oo saamaxay in si wada jir ah looga shaqeeyo xal u helida arrimaha masiiriga ah ee u baahan heshiis siyaasadeed deganaansho iska warqab isku kalsoonaan ayaan u baahanahay sidaas daraadeed waxaan booqasho ku tagay inta badan dowlad goboleedyada dalka aan sidoo kale yeelanay saddex kulan golaha wada tashiga qaran oo aan ku lafa gurnay xoojinta hanaanka wada shaqeynta heerarka kala duwan ee dowladda iyo islaam meel digida qodobada waaweyn ee ay tahay in xalkooda si mid ah looga wada shaqeeyo sida dhameystirka dastuurka dalka oo waqti badan qabirtirku soo jiitamay dhameystirka hanaanka amniga qaranka si loo helo hanaan loogu midaysan yahay oo qayb mug leh ka qaadan kara xoreynta iyo la dirirka khawaarijta هيردة نظام دورشو أو هشيس لقوة دياهي أو لو سيدة ويهي شعبك الصوماليات يدقان ده إدقينيهين مدنان سينتا ديب أو هشيسين تا سياسة ده يمد بلشو إيه قود أهان دالكا أرين تحل أو هيردة صومالي لان يدو أو لو مرايو وده هذا إسو تنزل إسقنعين حوجينتا يدمايستركا نظامكا فدرالكا اه دمايستركا يتابقلينتا هنان درسور او مدح بنان او اسلاماركاني هفن ما دام اي واجبتاي ان دولة دمدينو اي كتر جمتا باهيدا شعبكا لو اذيقاي وحا انسو سيدو كالي شرر كالد دوان او وضا تشي اه لاياشي قيباها كالد قدسان اي برشادة صوماريات oo aan ka dhageystay talooyin wax ku ool ah oo ku aadan arrimaha ay u arkaan in ay mudnaan in mudnaanta la siiyo inta aan ku gudi jirno muddo xileedkeenna waxa aan markii aan xafiiska imiday safarro dalka dibadiisa ah ugu ambabaxay dalal kala duwan ujeedada safarradaasi iyo booqashooyinkaasi waxa ay salka ku hayeen qorsheheennii ku aadanaa inaan helno siyaasad arrimo dibadeed oo ka duuleysa Soomaaliya diriskeeda iyo dunida heshiis la'aan
عن سفرداس أساس وأها إن المدحنا دلالك عن كوضا هذا دانها عن وذاقنا يقاب وها بون أي أول قيب قادن كران دب ودسكا دب سو يقدش هذا يسوق كبش هذا قرن كسو مالية يكالنتا أي كجيسنا يان دجالك عن كل جرنا خوارجتا من حياش من نحانك أه عقبت دكوا دول دمذا ينرشة ضد كسو مالية كواسي أو بنايستي دارين تدي جودا باب كهانتي جودا كحد قلب كشرفتو لما أنسى فرداس وحان كرس الله أبني قولوا أنا جا أو ما دخل الدار كاس سكر عني إن عن دور مقله إن أي دور مقله كجيسان أرماه ورتين تقوله دولة دينه يو ده دار لذا أم كوبادي جوبينو دي بوديسكا دالكا يحوجينتا دولة دي مدى عردن كا مانتا انا يسن وحان ربا انا ندكا صوماليا دو حقي جيو ان سياسة دولة دينو اي لفتبر انو قن دونتو ان لصو ديسو ان لصو دوي عيد والبا او ديار او ان اي نغا ان اي نغا تاغيرتو ارمها مدنانتا انوله يدا او ان سو ديلي تيرينو دانها ان عالم كالاناي يكو اي يغو نغاليهين Somalia, Hilligan, Somalia, the Hilligan Duke, Inta, I Sahiba Ubahantai, Aya Kabadan, Inta, I Adu Ubahantai. Modanaya Limurui, Sid Adlawa the Sotan, Dalkinu, Waha Oleta Alia, Halad Adak, or Katal Halad Adak or Katalate, Jilal Yabara Hadabat Erali, Erregadi in Russia, Dutkin Kutirsan, Nakashada Halaha. kalumaysiga iyo tacabka beeraha saameynta abaartaas ama abaarahaas ka dhalatay ma saameyn kaliya dadka balse waxay dhaawac u geysatay dhaqaalaha guud ee dalka maadaama xoolihi iyo beerihi beeruhu yihiin laf dhabarka dhaqaalaheena si abaartaas looga hortago dalkana looga badbaadiyo macluul baahda oo garaafada dad badan oo Soomaaliyeed waxaan qaadanay talaabooyin isugu jira qareemid oo hormuud u yahay ergay gaar ah ee abaaraha kaasoo aan magacaabay oo intii maalmihii ugu horeeyay ee xafiiska aan imiday muhiimadaas ergay uu lahayn waxay ahayd caalamka inuu gaarsiiyo fariinta iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku wajahan abaartaas waxaan dhisnay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada taas oo durbada ka hawl gashay sidii loo gaari lahaa Soomaaliya cagaaran oo deegaankeedu uu dhowrsan yahay lehna dhamaan siyaasad iyo shuruuc siyaasadda iyo shuruucda laga maarmaanka u ah maareynta arrimaha deegaanka mudanayaal iyo marwooyin walaalayaal dowladnimada waxa uu dhaxaad u ah dhismaha hay'ado ku dhisan sharci oo awoodi kara in ay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday هي أذاها نوعات نوع عن أه وحي إنه جب هنيهن تيين جوكتا أه الله جوهر مرينا يو حرف ذاها ضدك كشقية هي أذا دول الدين نلاشين جوشين يا قرمنا ندينا وح أساس أه إن كشقينه قرصور كل سن عدالة إلهي سبحانه وتعالى وحير وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل دي بوديسكا دول الدين waxay u baahan tahay garasho wada tashi kalsooni dhisid iyo go'aan ku yimaado cadaalad iyo garsoor loo simayay taasi oo sahlaysa inaan dejisano xeerarka inaan dejisano xeerarka iyo shuruucda hagaya geedi socodka dowlad dhisideena maanta mudanayaal iyo marwooyin ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kaalinta baarlamaanka federaalka uu ku leeyahay hirgelinta dhammaan himilooyinka qaranka uu hiigsanayo dhammaanteen waxaa nagu waajib ah in aan ku shaqeyno dareen iskaashi iyo wada shaqeyn innaga oo mudnaanta siinayna dejinta dhammaan shuruucda loo baahan yahay iyo fulintoodaba waxaan si xushmad ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa in aad galfadhiga cusub fududaysaan intii suurtagal ah
دمان شروع له إذن كجا إيمان دونا حكومة ده شروع داس وهيك سجود يهاي أرمها أن صاد المري ولا ليال وحن هاي سنة فرصة طارئة وأن ذلك يدك كبا قصة ما تبحين كرنو تاريخ ذا أي حسي دون تكالين تأوقف كستا وكقا تدذالك إيا هلقنك ما أنت سعودة الدولة دي مدين أبا أنت اللي بانا ذا صوماليا ذا ورالي قبل قبل هلقنك ما أنت سعودة وحو داري دونا إلهي إذن كيس أبياشا صوماليا ذا أصب إيو قيسيال تاريخ أي حسي دون سيداس درادي hogamiyayaasha maanta waa inaga ayaana in isaga fursadaas diyaaliyada hadaba aniga oo gudanaya waajibkayga dastuuriga ah sida ku cad qodobka 9aad xarafkiisa ga ee dastuurkeena waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal jeedintayda kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furaya aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin intaas waa si kooban waqtigu maadaama iska xadidan yahay waqti dambana yahay laakiin walaalaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaan mar walba ku adkaynayaa oo ku celcelinayaa wadajirkiina iyo u heelanaanta hawshu inay socoto isqabqabsiga iska hor imaadka hadallada kala socda dhan dib un bay noo sii dhigayaan waxaan bogaadinayaa runtii labada gole wada shaqaynta iyo quruxda bilowga ah ee ka muuqata waxaan rajaynaynaa in ay sidaasi waxba kalfadhigaan iyo kalfadhiyada ka dambeeyaba ay sidaasi ay ahaan doonto aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin guul iyo